dhanka kale maamulka Puntland ayaa ugu digay dawladda federaalka ee Soomaaliya in dagaalka toqraq ay kala hadasho Soomaaliland sidoo warkan ku faafaynayo Cabdirashiid Bashiir Maxamuud shirkan jiraayay ee gudiga difaaca Puntland ay ku qabteen magaalada Garoowe ayaa waxa kaga hadleen xaaladda deegaanka toqraq ee gobolka Sool hadalka soo yeeray Soomaaliland iyo wada hadallo dawladda Soomaaliya ay ka gasho dagaalka Puntland iyo Soomaaliland wasiirka wasaaradda amniga Puntland Axmed Cabdullaahi Yuusuf Dawlad ayaa Soomaaliland ku eedeeyay inay caburin ku hayso shacabka ku nool gobolka Sool. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda reer Puntland in hawlgalka, xoreynta iyo sugidda amniga dalka uu socon doono ilaa iyo laga xaqiijiyo amniga dalka dhammaantii xuduudihiisii hore, xuduudaha Puntland ee dastuurigaana la soo xerageliyo lana sugo amnigooda shacabka geesiinta ah oo la caburiyey. Waxaan jeednaa habeenimo aan TV-da ka hadlaya oo qofkii hadla xabad lagu dhifanayo oo hooyooyin suuqa ka mudaharaadaya oo diidan caburinta hooyooyinka xabadaha lala dhacayo oo jeelka lagu gurayo adduunka sharci baa ka jira. Waana loo jeedaa adduunka TV-ya jira, Facebook-ya jira, social media jira, ma qarsoona, waxayna noqon doontaa war crimes. Afhayeenka madaxtooyada Puntland Cabdullaahi Maxamed Jaamac Quraan Jacayl ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in dawladda Soomaaliya aysan gorgortan ka geli karin xaaladda deegaanka Toqraq ee gobolka Sool, wuxuuna caddeeyay in Puntland ay ku wajahan tahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi. Shalay waxaan u sheegnay ummadda Soomaaliyeed, Puntland iyo beesha caalamkaba, in aan dhul Puntland leedahay federaal gorgortan ka geli karin, muuse bixina uusan la shiri karin, lana fariisan karin, kalana hadli karin dhul Puntland qof Soomaali oo kale isaguna duulan yahay. Waxaan ku celinaynaa shacabka reer Sool ee la dhibaateynayo baa la xoreynaya. Waxaan kaloo u sheegaynaa muuse wuxuu soo wareystay Covid, annaguna waxaan soo wareysanay sayidkii Laascaanood isku imaaneyna, taasina furi waxaan u sheegaynaa ninkeeda muuse aan u sheegaynaa. Reer Sool gudnimada aad ku jirtaan reer Puntland way ka dulqaadayaan. Waxaan u sheegaynaa kaloo dawladdu u sheegaysaa guddiga amniguna u sheegaya Taleex iyo Xudun iyo Buuhoodle haddii Laascaanood lagumeynayo ma daawanaya. Reer Puntland kale ma daawanaysaa, ma Falastiin baa Laascaanood laga dhigay inta kale ma dhowraysaa? Arrinkaa wax la qaada karma. Waa inay difaaca dalka iyo xoreynta dalka soo garab istaagaan. Waa inay mujaahidiinta difaaca dalka ku mashquulsan ee ciidamada Puntland ee kumandooska ah ee casharada u dhigay kuwii soo hororka ahay soo galay, waa inay garabkooda soo istaagaan. Cabdirashiid Bashiir Maxamuud, Somali Cable TV, Garoowe.